maxkamadda gobolka banaadir ayaa si rasmi ah u wareejisay guri muwaadin soomaaliyeed in muddo laga haystay dhegaysiga dacwadiisa soo martay marxalado kala duwan. Dhulkan doodiisa in muddo ahba ay socotay ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka banaadir, gaar ahaan waaxda axmed guure, waxaana wareejintiisa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ehelada dhulka wareejisay. Mid ka mid ah ehelada guri lagu wareejiyey ayaa sheegay inay u mahadcelinayeen cid walba oo ka qayb qaadatay helidda gurigan. Ilaahay uga mahadcelinaynaa dacwo in badan soo socotay oo ku saabsaneyd gurigan ku yaallo degmada Hodan, gaar ahaan waaxda axmed guure iskool dhagaxtuur oo ay lahayd aamina guule jaamac. In badanna dacwadoodu maxkamadaha kala duwan ay ka soo socotay in maantay anigoo wakiil u ah aamina guule jaamac in laygu wareejiyey oo ugu wareejiyey guddoomiyihii maxkamadda taliyihii saldhigga degmada. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay, ayaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. cabduqaadir maxamed xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir, ayaa digniin culus u diray dadka weli gacanta ku haya dhulalka aysan lahayn. bismillahi rahmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8/3/2020, maxkamadda gobolka banaadir waxay u joogtaa fulin ka dhacaysa degmada Hodan. Waaxda axmed guure agaarka iskool dhagaxtuur oo loo fulinayo aamina guule jaamac oo wakiil u yahay axmed cabdiraxmaan xujaale oo dhinaceeda taagan. dacwadaas oo ka socotay maxkamadaha darajooyin kala duwan, ilaahay mahadiis maanta waxaan ku wareejin doonaa gurigooda muddo dacwada u socotay wakiilka aamina guure jaamaca oo dhinaceeda taagan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka bogaadiyo maxkamadaha darajooyin kala duwan oo xukumadan ay kasoo bilaabeen iyo cadaaladii ay ka gaareen, go-aanka cadaaladeed ay ka gaareen dacwadan gurigan ku saabsaneyd. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo taliska qaybta guud ee gobolka banaadir iyo taliyaha weli wacadda iyo taliyaha saldhiga booliska degmada Hodan xuseen cadeed dhinaceeda taagan qaybta ay ka geysteen in la fuliyo fulintan ay si wanaagsan dhacdo. waxaan kaloo rabaa inaan aan halkan ka tilmaamo wakiilka aamina guure jaamac inay hadda ka dambeeya gurigan ayaga ay tasarufkiisa ay leeyihiin ay ku tasarufi karaan, iibsan karaan, kireysan karaan. Wixi intii uu ka maqnaa in haddee cadaaladda ay heleen ay ugu kaaftoomi doono hadduu ilaah yiraaho. waxaan kaloo rabaa dadka guryaha kala haysta inay sitaan si lamada looga wareejin doono hadduu ilaah yiraaho, haddii aysan hadda iska sii wareejin. marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof walbo gacmo geysta fulintan. Zikriye Cusmaan Cabdizakii, Soomaali, Warbaahin City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.